راديو هيراموين. subaxnimo wanaagsan dhageystayaal maal waliba aad joogtaan kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad subaxnimadan wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon: howlgallo lagu burburiyey jidgooyooyin ay dhigteen ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bay; isku dayo la doonayo in wax looga bedelo habka madaxweyne, waa markaasi madaxweyne iyo ra'iisul wasaare; madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Siid Aadan oo kulama ka wada gobolka Gedo; Soomaaliya iyo Jabuuti oo iska kaashanaya mashaariic horumarineed; iyo sidoo kale arrimo kale. dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Ciraaq iyo Suudaan oo ka caraysan gubista qur'aankii oo ereyo oo markaasi danjirayaasheeda uga yeertay dalalkaasi; soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. intaasi waxay ahaayeen qodobadii aad maqasheen. haatana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo intaasi kasii faahfaahsan. waa subaxnimo Jimcaha 12-ka bisha July sanadka 2023. haddii aynu ku bilowno howlgallo lagu burburiyey jidgooyooyin ay Al-Shabaab dhigteen gobolka Bay ayaa halkaasi ka dhacay. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ku burburiyeen jidgooyooyin ay xarum oo markaasi iyo xarumo iyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jameeco ee gobolka Bay. xarumahani la burburiyey, howlgalka lagu burburiyey, ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin fariisimo dhowr ah oo ururka Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool gobolkaasi. howlgalkani oo dhacay maqribnimadii xalay ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya 15, kuwaasi oo isugu jira 3 horjooge, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad la socday. waa howlgalkii labaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 24 saacadood gudaheed ay ka sameeyaan waddadan isku xirta magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan inta u dhexeysa labada oo markaasi Leega iyo Buurakabo. hadalkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. iyo sidoo kale howlgalkani lagu dilay kooxdan Al-Shabaab ayaa waxaa uu imaanaya iyada oo xilli sii horreysay halkaasi ay ka dhaceen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. shalay ayay ahayd markii dagaalkani uu ka dhacay xuduudda Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, oo kooxda Al-Shabaab lagaga dilay ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. bayaan soo saartay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in howlgalkaasi lagu dilay ku dhawaad 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, iyada oo isla markaana howlgalkaasi lagu burburiyey goobtii ay markaasi ay ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen halkaasi. sidoo kale howlgalkani ayaa waxa uu si fiican markaasi uu gacan uga geysanayaa deegaanada ay ururka Al-Shabaab ay cunaqabateeyeen.
sidoo kale howlgalkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ururka al-shabaab ay isku dayeen inay cunaqabteen saaraan dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo guud ahaan gobolka Bay maciishada ayaa cirka isku shararatay wax walibana waxay gaareen saddex jibaar halkii ay joogeen maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay wadaan dhexdhexaadin beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan inta u dhaxaysa Cadale iyo Warsheekh Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka warramaya guddiga dhexdhexaadinta ka wada deegaanada colaadii ka jirtay u dhaxaysa degmooyinka Cadale iyo Raagaceele ayaa maanta si gargaar ah ula kulmay odayaasha dhaqanka ee labada degmo guddigan uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen u xil saaray xalinta xasaradaha ka jira deegaanadaas ayaa maanta booqday degmooyinka Cadale iyo Raagaceele waxa ayna ugu horreyn ugu baaqeen beelaha inay xabada joojiyaan gogol nabadeedna la isugu yimaado si xal waara looga gaaro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa sheegay in dadaallo ay ka wadaan heshiisiinta bulshada walaalaha ah ee khilaafyada soo kala dhex galay halkaas oo ay ku dagaalameen Raagaceele iyo deegaanka Cadale shalay ayay ahayd markii halkaas uu dagaal beeleed ku dhex maray laba qabaa'il oo halkaas wada dega taas oo sababtay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac maamulka Hirshabeelle ayaaba in dhowaalo waxa uu waday beelaha ku dagaalamaya deegaanada Hirshabeelle waxaana arrintaas orkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore adbumaasihi Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaani soo koobayay markana dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iska kaashanaya fulinta mashaariic horumarineed oo laga sameeyay Soomaaliya wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya Maxamuud Cabdisheekh Faarax ayaa waxa uu safar shaqo ku joogaa dalka Jabuuti waxaana halkaasii ka wada kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi wasiir Maxamuud Beenbeene ayaa waxa uu kulamo miradhal ah la yeeshay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalkaasi Elias Dr. labadan dhinac ayaa waxa ay iska markaasi is weydaarsadeen isla markaana iska wareysteen waaya aragnimada dadaalka loogu jiro markaasi sidii loo gaari lahaa horumar dhaqaale kaasi oo ugu dambeyntii horseedi kara xal kama dambeys ah oo laga gaaro labada dal sidoo kale waxaa kulamadani labada mas-uul lagaga hadlay xoojinta iskaashiga ay markaasi iyo qotada xoojinta iskaashiga ku qotoma walaaltinimada iyo sidoo kale wax wada qabsiga sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankani wasiir Maxamuud Beenbeene ayaa waxa uu kaga mahadceliyay wasiirka dhaqaalaha iyo sidoo kale maaliyadda ee dalka Jabuuti Elias soo dhaweynta uu fidiyay isaga iyo sidoo kale wafdigiisa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ka dhaxeeya xiriir wanaagsan iyada oo kaalin weyn ay kaga qaadanayaan markaasi dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii dalka waxaana sidoo kale ay qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS Examism dowladda Jabuuti ayaa waxay horey u sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya halganka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadaalka iyo sidoo kale dalka lagaga sifeynayo Al-Shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka markaasi madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu kulamo ka wadaa gobolka Gedo madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo maalmahan ku sugnaa gobolka Gedo ayaa halkaasii waxa uu ka wadaa kulamo miradhal ah Maxamuud Siid Aadan ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo kulamadani ayaa waxa ka qayb galay mas-uuliyiin heerka waa markaasii heerar kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa talaadadii gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo safarkani madaxweyne ku xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi
luuq ayaa waxay ka mid tahay meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe uu magacaabay gobolka Gedo halkaas oo uu hoggaaminayo Cabdullaah Shimbir madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Sidaadan ayaa sida la filayo in uu si markaas u sii gudbi doono markaasii magaalada Baardheere halkaasii uu noqon doono madaxweyne markaasii uu booqan doono madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sidaadan arintani ayaa timid kadib markii ay dhawaan Jubaland isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa isla markaana uu u magacaabay maamul cusub madaxweyne ku xigeenka markaasii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe si kastaba ahaatee saddexdii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo gacantooda kuma jirin waxaana wasiiro iyo xildhibaano madax sare ee maamulka Jubaland ay gaari waayeen halkaas hase ahaatee dadaalo dheer kadib hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamka maamulka ee ka jira gobolkaasi weli waxaa la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiraanweyn sagaashan ka magartis baladweyne deegaanada ku gadaaman Buula Barde Jalaal Aqsi iyo Jowhar caalamka live streamka ayaa dinagala jan qaadaysan baladweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buula Barde Jalaal Aqsi iyo Jowhar caalamka live streamka ayaa dinagala jan qaadaysan markana hadii aynu eegno waxa socda isku dayo la doonayo in wax lagaga bedelo habka markaasi nidaamka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Cabdi Majid Awais Isxaaq Cabdi Majid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya shirka golaha wadatashiga qaranka ugu dambeeyay ayaa heshiis looga gaaray wax ka bedelka nidaamka dalka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagana dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenkaasi oo buuq badan dhaliyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dabcan madaxdii hore ayaa dhawaan ku shiray magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxay kaga doodeen arintan ku aadan in dabcan sida la sameeyo laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasin oo madaxweynaha ka ahaa sanadkii 2000 taa uu lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa uu noqday mid joogto ah oo dowlad waliba dalka soo martay way wajahaysay siyaasiyiin iyo aqoonyahanno dhinaca dastuurka aaminsan ayaa waxay sheegeen in dalka uu asal ahaan khilaafka kaga bixi karo in sidaa la sameeyo maadaama uu soo noqnoqday khilaafka joogtada laba mas-uul ee dalka ugu sarreysa inay isu dhacaan taasi ayaa hadda waxay ku sii gudbi doontaa nidaamka doorashooyinka dalka iyo awood qaybsiga qabaa'ilada ku saleysan isagana lagu sameeyo hanaanka wada shaqeynta madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha aad buu mahadsan yahay Cabdi Majid Isxaaq Cusmaan oo warbixinta warkaasi soo koobayay halkaad warkaasi kala socotaan waa qaybaha kala gedisan ee Hiraanweyn markana dibadda Ciraaq iyo Suudaan iyo sidoo kale ayaa waxa ay ka cadhaysan yihiin gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka isla markaana cambaarayn ay u jeediyeen isla markaana eriyay danjirayaasha Sweden markaasi dalka u joogay dalalkooda ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa waxa uu amar ku bixiyay in dalkiisa laga ceyriyo danjiraha Sweden u jooga Baqdaad isaga oo dhinaca kalena diblomaasiyiintiisa ugu yeedhay dalka Sweden kadib markii dowladda Sweden ay fasaxday fasax u siisay nin doonaya in uu gubo Qur'aanka Kariimka xiisadan siyaasadeed ayaa waxa ay cirka isku sii shareertay kadib saacado uun kadib markii dibadbaxayaal ka cadhaysan talabadaasi ay qorsheeyeen ee lagu gubayo kitaabka Qur'aanka Kariimka ay buux dhaafiyeen Khamiistii safaaradda Sweden ee ku taalla Baqdaad iyaga oo jabiyay derbiga iyo leerarka ku yaalay barxadda dhismaha muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ee isgaarsiinta ayaa waxa ay muujinayaan dibadbaxayaashaasi oo ku sugan gudaha dhismaha safaaradda iyaga oo markaasi ku luqeynaya markaasi kor u lulaya calan ay markaasi astaantiisu muujinayso wadaadka awoodda badan ee shiiciga ah ee Muqtada al-Sadr kadib dhacdadani safaaradda Sweden ayaa waxay sheegtay in ay hakisay qabiilada dadweynaha mana sheegin xilliga ay dib u soo celinayso adeegyadeed qoraalka soo baxay
حكومه العراق ايا لاغو شيغاي ان اي كوور غلينايسو دولتا السودان ان اي دالكا العراق او ماركاسي او لخيرتو اما با اي او خيرتكا دنكا دبلوماسييدا او جيرايسو السودان هدي اي سي سودان غوبيستا كتابكا قرانكا بركيسن اي كريمكا saado un ku dib dawladda suudaan ayaa waxay sheegtay in dalkeeda ay ka ciirisay danjiraha suudaan u jooga markaasii dalkeeda gudahanba waxa intaas ku dhigay warkii subaxnimada kala socoteen sagaashanka magartis buladweyne deegaanada ku gadaaman buulabarda jalalaqs iyo jawhar caalam kala fiistariimka ayaa danagala jangaadii santani kulantii dambe nabad galiyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda Hiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah